waa mahadsantahay saaxiib. Shirkan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay qurbaha waxaa ku nool ilaa 3 billion oo dhowr generation isugu jirto, generation hore iyo kuwa qurbaha ayaa yarir tagay iyo kuwa ku dhashay. Intaba dhammaantoodna waxaa ka wada dhexeeyo xiisaha ay hayaan marunay arkaan Soomaaliya oo hagaagsan iyo doorka ay ayagu ku lahaan karaan ka qurba joog ahaan. Marka shirkan waxaa agaasimay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradeeda arrimaha dibadda iyo safaaradda aan ku leenahay dalka Qatar. Ayaga ayaa qurbajoogsan casuumay ilaa 270 qof oo Soomaaliya isugu yimid oo daafaha caalamka kusoo jeedo, una badan dad xirfadlayaal ah oo lagu soo xulay xirfadaha ay kaga shaqeeyaan ama nolol maalmeedkooda ku xaliyaan ee qurbaha, xirfadahaasoo lagu tunsan yahay inay sidoo kale ka qayb qaadan karaan dib u soo kabashada iyo horumarinta dalkeenna. Marka ilaa 270 qof ay isugu timid oo dhalinyaro iyo dawalba isugu jirto, waxaana weli socdo doodaha ku saabsan shirka iyo natiijooyinkiisana. Ilaa iyo maalinta labaad hadda maanta mareynaa, ilaa berri waa la soo gabagabeynayaa. Idinkii ra-iisul wasaare Xamse, maxaa ka wada hadlaysaan? Horta ra-iisul wasaaraha shirka wuu noo furay shalayto, kadibna wuu tegey oo yacni shirka ma joogo. Shirka wuu noo furay fariinta dowladdu gudbiyey, wuxuu noo sheegay waxa ay dowladdu qurbajoog ahaan filayso oo ka filayso qurbajoogta iyo waxa ay uga fadhido. Sidoo kale waxa uu noo tibaaxay ama noo jeediyey directionka ay dowladdu rabto siyaasadeeda qurbajoogta ku saabsan. Kadib marka anaga iyo wasiiradii kale oo waftiga ka tirsanaa iyo madaxdii kale ayaa isku soo harnay, annaga ayaa gorfaynayno dhowr mawduuc oo kala duwan ba miiska yaalo oo laga doodaya. waxaana mawduucyada laga soo xulay siyaasad guud oo qurbajoogta dowladda Soomaaliya u dejisay qurbajoogta. Marka waa barnaamij dheer oo ilaa iyo 3 maalin soconaya, oo maalintiiba dee aroortii sidii loo bilaabo habeenkii 9 lagu kala tegay. Marka waa hawl adag oo socota weye. Waxaan rajaynayaa marka uu dhammaado kadib in qoraallo laga sameeyo, qoraalladana ay noqdaan kuwo oo warbaahintu ay xigan karto. Hadhow xitaa natiijada kasoo baxday dib loogu fiirin karo sidaa dalka horumarkiisa uga qayb gali lahaydeen doorka qurbajoogta uga banaan dalka guud ahaan. Gaar ahaanna dowladda ayaa mawduucyo gaara iyada cayimatay, dhowr mawduuc ayaa cayimatay. Mawduucyadaas ay rabtaa inaan kala shaqeyno oo aan dowladda la garabgalno waxaa kamid ah in dhaqaale maalgelin loo helo. Sababta Soomaaliya hadda waxaa laga qaaday yacni qabatay intii hubka iyo nidaamkii diin caafinta ugu dhammaaday oo Soomaali diin laguma lahan inteeda gudnoo caafiyey. Marka hadda dalku wuxuu furayay maalgelin iyo dhaqaale badan inuu soo galo. Marka de qurbajoogtina wadamay ku nooshahay xiriiray leedahay xiriiradaas sidii looga faa'iideysan lahaa oo dalka dhaqaale loo soo gelin lahaa. Taasaa kow ka ah. Waxaa kaloo kow ka ah in Soomaaliya ay dadkan qurbaha jooga magac uyo sameeyaan. Wada 7 sano burbursana, 7 sanana magac xumooyin badan baa wadankeena raacay. Marka hadda waxay dowladdu aad u xiiseynaysaa in magacan Soomaaliya waxyaaba badan oo colaadaha iyo musuqmaasuqa ila xiriira lagu shaabadeeyey anagu u noqono ambaasadaro. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo koonfur galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.